مالمكور وحا نتبيني واربحين لحررتين دولاد فدراليغا يا صوماليا قارهان نهايدها أمانكا قرونك دياردها اي مقدش الله ديغي مقعيادة مدانيال كتسان بارلمانكا كويتو من هذه الجمهورية فدراليغا يا صوماليا كنسو اتشيدا كونفر قلبيد كواسو دمان دوليمات كدياردها دلوغو تلقلين لغا ريابو هاديا اسكو دايانا اي سعودالان ديغان ندا مامولكا كونفر قلبيد اي لغا سوى دورتاي مالين كورن دولاد فدراليغا يا صوماليا واي بينيسي اي داس وحنا شاكتين ايسين جنين عيدا يحنبتاي اللي معنا قرون كلو ديدي يا شخصيات كلا دوان وكسو اتشيدا كونفر قلبيد والله بيك صديبا موقتا ان دكتور شافي عادن درر لو اقوان صدي دكتركا غلي مدى وقوه ناكسان دلكينا صوماليا احنا دكتركي وقوه الرئيه اي دلك كفوليا غلي مدى عصر قاهي اللسركا وهيغا مكوية هاي اسبتال قشافي مقالادة مقدشو هيا شامان تتاس وحبينية تولد فدراليقا يا صوماليا قارهان هايدها مانكا قرون كم مقدشو وديهارة دا يوغو سفر لهايد مقالادة بايدابا كرهي باي مدانا كتسان بارلمانكا فدراليقا يا صوماليا حلمان السريد محمد عبدالله وحكم بتاي مدانا ياشا بارلمان اللغا سو دورتا كونفور قلبيد وحي شاكتين ماان تلغا ريبيد دوليمات اي ساكا كو آدي لهايد ديگان دورشا يدو اه مقالادة بايدابا وحينا شاكتين تلابا دا سي اي كدن بيين مسولين تا دولاد فدراليقا يا صوماليا ايادو كسيغان قرون كديارة دا هاي مقالادة مقدشو وحي خدك تلفون كولا سو حررتي جيلن ميديا وحن ويدينة وچهدد اي نولا سو حررتي waxaa idin la soo xiriiray Soomaaliya aniga waxaan ka mid ahay helba maxay eeday dadkii soo saxiixay nabadda Soomaaliya oo sifiyaashin bagaashan ka mid ahay gabadhii ugu yareed oo federal system soo saxiixdan ahay inay Soomaaliya dib dowlad u noqoto maanta aanu deegan doorashadeedu u socdo ayaa garoonka diyaaradaha diyaaradan ama taqana raaca ay liiga reebay maandeeq waxaan qaldahay star airline hal ii dhahay taliyaha waa taliyaha Soomaali waa dawlad federaal ah oo dimuqraasiyad ah waxa isku dartay oo soo saxiixay inay burbureen oo saas ay ku burbureen aan ku sheegayaa oo xishmad dhamaatay oo ciidan jirin oo meesha isku jiray maxaa lagu sheegay sababta diyaaradda lagaaga reebay sababta maxaa lagu sheegay diyaaradda lagaaga reebay waxaa la yiri qaliyaha ku rabaa la idaay qaliyaha inta la oo li beenbeelinaya diyaaradina la xirtay oo ninkii indhaha loo gududiyo diyaaradda xir la daa wax sababa oo diyaaradda lagaaga reebay luguma sheegin miya la ima sheegin waxaa la idhaahay qof baxay nin buliis ay imaaday wixii ku celiyay waa ogaanayna ay gudaha soo galo idhaahay gudaha ma galin banaanka airportkan taaganahay ilaa haddana qof ii imaaday male oo sababtaas lagu reebay idhaahay mas-uuliyiinta cadaana lagu reebay aniga sharci dejin ahay cid ii celin kartana malaha soomaaliya waxaa ogaanaysa inuu soo fadsaaray burbur ee awaaqib xumo mas-uuliyadda mas-uuliyiinta dowladda ee garoonka jooga ee ama kuwa ammaanka ama kuwa maamulaha ahaatee cidaad la xiriirtay oo arrintan aad kala hadashay ma jirtaa oo kuu sheegtay waxa sababtu tahay nin baa ii imaaday buliisa wuxuu ugu yiri anaga kuma celinin ninka ku celiyay itusow ii dhahay ninka tigidkiiga la carara waa kaasaa eri marka oo ma taqaanaa aan gudaha soo galo idaay gudaha ma aaday waxaan dhahay wariyaalan uu cana intaan taaganahay qof ii imaado heldhibaana raalli ahaa oo maxaa lagu reebay idhaha hataa ma laha mas-uuliyiinta dowladda ma la hadashay oo arrintan ma u sheegtay iyo guddoonka golahaaga aniga fasaxna waan soo qaatay guddoomiye baarlamaanka wuu ogyahay inaan safraayay agtiisa uu iga dhahay qof garoon dadku celinaya ma laha waa safri kartaan horaata oo idhaay warqadayda fasaxna waa wataa one weekan bay dhaba gaari lahaa siyaasad baad ka shaqayn lahayd markaad bay dhaba tagto maxaad u malaynaysaa in ujeedada lagu celiyo tahay deegaan doorashadayda u socday aniga deegaan doorashadayda u socday salaga shaqayna wiik fasaxaan deegaan doorashadayda ku gaaray dadkayga inaan booqdaan rabay aniga haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeega PC. Waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa. Ballanteenu waa PC.